بضعس 24 TV فرصة دوا كان برنامجي بركود هين مدى دالو بقاها علم غلا قار اي بطيقو هين بريهنا هدان قسلين امانة هيرين حقب بوحا حتى برتي ايكا بحضا وابكا الى قلين برنامج كفنكا يا فنانكا والله اسكين تو سيدونا بيهان بفنانيتا ايا لما اكلا دوري سوغانتا اديقا اسودانو سميركي اتولقا كيو صورك كا وعنبان هوين كا سعودي جعيل راك بير ما منوك يدعى تريكي وقديد او ايدل كوابور ميهالستي عبهن كبير ميو ويدي عدح ديو Burka, digo kade, burka, digo kade. barnaamijka ganacsiga waa barnaamij ay ku tartami doonaan dhammaan ganacsatada geeyga Soomaalida laguna soo bandhigi doono hadda wixii cusub barnaamijka wargeysyada oo lagu soo bandhigi doono isla markaana aad ku arki doonto week kasta waxay qoreen barnaamijyada iyo xogaha xasaasiga barnaamijka waxbarashada oo ah barnaamij kor loogu qaadi doono tayeynta waxbarashada geeyga Soomaalida barnaamijka maskaxmaal oo ah su'aalo lagu bixin doono abaalmarin isla markaana lagu weydiin doono halka aad joogto barnaamijka xogta daasoon oo lagu soo bandhigi doono xogaha adduunka iyo waliba xogta duulkii hore iyo dunida maanta inta waqti baas garaysay ku dhaafay barcina aad isku ilowday ka baraarug hurdada ku xirnow bogada TV-ga balantayn waa sidaa bye bye